madaxweynaha dawladda Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wufdi uu hoggaaminayay safiirka dawladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay ka mid ahaayeen la taliye sare ee arrimaha bani aadamnimada Catherine Lawr oo ka socday USAID Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay howlgalka Mareykanka ee Africom. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan ka socotay dawladda Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dagaalka argagixisada, iyo taageerada Mareykanka ee dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay shaqo abuurka dhalinyarada ka soo noqonaysa xeryaha qaxootiga iyo kuwa gudaha ku barakacay. Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubaland, Kismaayo.